فرحان هذا هي بوزير كدوليست عود يجديد كأرك أوقع بسن حكومة الصومالي الآن وقيبة كم دور في ديانك كل هذا يحرن تجود وسارة داس كل هذا جود هرجيسة أي مرك وقريسة كعليك حكومة دانس دولة موقتو دولي مادية دولة تلمامي إن ديارة قدر إيرويس أيكو مرتاح عود سر الصومالي الآن وحنو يلسدن وحنو هينا مالو والبا يسعى عدو البا ديارة الصومرة ريجستريشن نمبر كذا نوع عيتاي ما إيرباس با ما بوين با halkay ka timi iyo halkay ku socoto iyo flight number ka intaba waheena iyo nooc ay tahay oo calanka sidato marka qadar airways diyaaradahaa waa la soconaa route kay maraan waa la soconaa waana isticmaalayaan hawadeena imka oo isticmaalayaan inta la socono kuu dambeeyay saaka markay waxay soo marayaan Iran Oman bay ka soo wareegayaan halkaasii ka soo galayaan marka yaman dhinac ay ka soo mareen halkaasii ka soo galayaan maxaan ku lahadaa laas qoray ka soo dhacan hawadeena laas qoray route ka Hargeysa dusheeda mara halkaasii dabada waana inta badan diyaaradaha tagaya Entebbe oo Uganda ah maxaan ku lahadaa Ethiopia maxaan ku lahadaa wadamada South Africa kuwa tagaya dhamaana soo mara marka waan la soconaa maalin walba inta ay flight-ka isticmaalaan ama diyaaradaha kale Ethiopian Airlines baa u badan Emirates baa ku xigta diyaaradaha hawadeena isticmaalaan waanu la soconaa waanan monitor gareynaa marka sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata Farxaan Aadan Haybe wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka Soomaaliland waxa uu faahfaahin ka bixiyey socdaal maalmihii laga soo gudbay uu ku maqnaa dalka dibaddiisa gaar ahaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo kulamo uu la qaatay madaxweynaha dalkaas Ismaaciil Cumar Geele iyo wasiirka ka tirsan xukuumadda dalka Jabuuti martiqaadsan hore u shaqo rasmi ah wasiirka gaadiidka iyo hawlaha guud ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti mudane محمد عبد الغادر حلم موسى حلم ورنتي وزير قيم لها سي كرامه وملجله نو سو دوويي واخا كلو جبوت كلو كلاناي او سيدان دي شيغي وزيركا يو ايغات يو وزيركا ماليه دنا وحبيسكي سنه كلو كلاناي رنتي سي قيم لها ارمو بدر قشا كيسناي ودنا كدخيه لبد دلبا ان واخا كلو او فرصاد انو هلاي انان هبينكي كلا قيب غلو حسكا عيدانكا ciidanka jamhuuriyadda Jabuuti oo madaxweynaha aanu halkaana runtii aan kula kulmo oo aan salaan madaxweynaheena uga sidana gaarsiiyo una hambalyeeyo insha Allah xuska iyo guulaha Jabuuti ay ka gaadhay xagga ciidamada iyo dhinacyada Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa.